السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عنا ونكسن دا وضي الملو البا جوكتان يسو والبو النوم غليسان كسو دا وادا وحن هلك لدي كسو قد بيننا وراركي ودن بيه عالم كي يسومالي دا يسي دو كليه وراركي ودن بيه دا يالا دا كسو عدا دل كي توبيا هدي اي نواغنوه قد بدا وراركي نا اوغو دور قران وحاكم دا دولة دا توبيا ايا سير رسمي عوشا عيسي ان ملتري قيدو اي لو وريغين مغالوين كديسي كمبولشا ايو باتي ابي احمد او مركله furinta dagaalka kasoo hadlay ayaa sheegay in ay ku daba jiraan xoogaga TPLF isagoo oo sheegay in ay kala yaaceen abiy ahmed waxa uu sheegay in la xoreeyay guud ahaan shawa kimise disay kombolta iyo badi konfurta gobolka wallo abiy ahmed oo shacabka hambalyo u diray ayaa sheegay in guulo kale xigi doonaan kuwa hadda la gaaray jabhada faano ee u dagaalanta difaaca deegaanka amxaarada ayaa sheegay in dagaalo ay ka socdaan goobo hor leh gudaha deegaanka amxaarada ayna iska difaacayaan xoogga TDF wasaxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen dalalka US, UK, Canada, Australia, Denmark iyo Netherlands ayay ku cambaayeen xarig ay sheegeen in si jumladeysan dowladda dhexe Ethiopia ay ugu la kacday Tigreega dalalkan ayaa sidoo kale ugu baaqay xoogaga TPLF iyo dowladda Ethiopia in ay wadahadal ku soo dhameeyaan shaqaaqada ka dhextaagan qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa waxaana barnaamijka ila falanqaynayaa saaxiibkay santag santag ku soo dhowow barnaamijka ugu horeyn dowladda Ethiopia waxa ay si rasmi u shaacisay in militarigeedu ay la wareegeen magaalooyinka Disay iyo Kombolcho iyo Bati iyo ogeyn in maalmihii u dambeeyey ee ay kaabiga ku hayeen waxaan ogeyn in deegaano kale ay sidaas oo kale ay hore ay ka mid tahay Lalibela in ay iskaga baxeen xoogaga TPLF kuwana waxay sheegeen wararka madax banaan in ay TPLF iskaga qulqushay magaalooyinkan ay dowladdan saako tagtay dowladdan waxay sheegtay warkaas ka gedisan oo ay in ayadu ay magaalooyinkan qabsatay aad iyo aad baad maasantahay Elays dagaalkan horta wajiga koobaad ee ra'iisul wasaaruhu u furay tan iyo intii uu asagu dagaalka uu ku soo biray oo uu yimaaday furimaha hore ee dagaalka waxaad moodaa ciidamada dawladda ee federaalka Ethiopia inay guulo kala duwan ay soo gaareen iyadoo asbuucii hadda la soo dhaafay ay degmooyin aad u fara badan ay soo qabsadeen maalmihii ugu dambeeyay dawladdu ay shaacinaysay oo ay sheegtay in ay dhowr iyo toban magaalo ay qabsadeen oo ay ka qabsadeen xoogga TPLF dhowr iyo toban ka magaalana waxaa gacanta mudaba ku hayay xoogga TPLF iyo kuwa oola ee isgarabsanaya iyadoo dawladdu ciidamada dawladdu ay dadaal dheer ku soo bixiyeen ayna ka soo sifeeyeen degmooyin badan oo ka tirsan gobolka canfarta iyo kuwa axmarada ugu dambeyna ra'iisul wasaaruhu maalin ka hor waa kii uu shaaciyey in ay saacado kooban ay ku qabsanahayaan degmada hadda degmooyinkan ay dowladdu maanta sheegtay in ay gacanta ay ku hayaan oo magaalooyin qadiimi ahaa magaalooyinkan Kombolcho iyo Disay iyo Bati waa magaalooyin qadiimi ah waana magaalooyin istaraatiiji ah waa magaalooyin wax soo saar u lahaa deegaanka axmarada waxaana muddaba hadda gacanta ku haya xoogga TPLF iyo kuwa oola iyadoo aan ogeyn dagaaladu in ay muddo dagaal ay halka ka socdeen shacabka halka ku sugnaana khasaare badan ay soo kala gaareen ugu dambeyn ay xoogga TPLF ay gacanta ku dhigeen aad baad umahadsantahay magaalooyinkan ay dowladdu sheegtay in ay militarigeedu la wareegeen ay ka mid tahay Disay iyo Kombolcho waxaan ogeyn in intaasoo bilood ay TPLF kor fididay oo qaada ku haysay oo dagaalo adag ay ku gashay Disay qabsashadeedna ay madax badan u kuingeen maxay tahay sida fudud ay TPLF uga baxday magaaladan una qabsadeen ciidamada dowladda hota TPLF iskaga may bixin meeshan culays badan oo ku imaaday oo dhinaca dowladda kaga imaaday ayay kaga bixeen dowladuna sida aad ogeyd ba dagaalkan wuxuu ahaa dagaal madaxdi dalka ugu sareysa ay ka qayb qaadanayaan ayuu ahaa horaantii hore ee ciidamada TPLF ay qabsadeen ama xoogga TPLF ay qabsadeen degmooyinkan madax dhex socotay ciidamada federaalka Ethiopia ma jirin oo dhiiri gelinaysa ciidamadan hadda waxay haystaan dhiiri gelin ayaa haystaan cid dib u soo noqonaysa mar hadda meel madaxii ugu sareeyay waxa Soomaalida waxay ku maamahdaa meel curadii ay ka durdurisay arankii maxaad mooday marka waxa weeye meel madaxdii ay qoriga ay wadato oo ay madaxdii raaxaysanaysay ee kulba dalka degaysay ee wadanka ugu sareysay ay qoriga ka wataan ciidan dib u soo laabanaya ma jirayo marka ciidamadu dhiirigelin ayay haystaan culays soo food saaray oo ku qabsaday dagaaladii ugu horeeyay ee labada dhinac ay isla galeen ayaana sababtay in xoogaga TPLF ay ka baxaan magaalooyinkani wayna og yihiin ayaga naftirkooda ujeedka ciidamada dowladda federaalka inay tahay qabsashada magaalooyinkan aanan dib loo noqonin ilaa magaalooyinkan laga baxo way og yihiin ayaga
واتهاي وحنوين مجالوين كان كبرتان كده إن كل كهربا أي سيد هري مجالوين كانوا قبل حين إني مجالوين كان قبل حضوران وحس قاعد بهين لكن ما لسديك را هذا الكي حالي كسو يري مدعوينها تغريغا إن أي دباتوكو كانت عندما دا تيبي هدف إن ها سببتو نورتو مدحوينه وكفا كذي سيد اللي مازي سنة ومن هادلين إن وحانا كوكا اللي في هذا الكاسي إن جبك اللوغيستي اللي باتها ذا ماركت اللوغيستي إن وحاوي يقوه هذا الكو صور نافي أو سيسح عن هذا اللوغة فكري معهين هاسي يشي إن تقريبا أول هربا ديغان كان وحي وحر بني وحوها أرماد وقود نواتان عاسمات دا دالكا إتوبيا أو أدئين مارتي أهميقو دو أهميات دو أوها إني أدي سبا إي غارن هاسي يشي تيسي وقتاوي أسورة قلي ويدي أو وحا كهوري مادي دربية آت وعادك أو لقود بكرين إيا كهوري مادي يضو دي إذا مادي دولة فترة لكا أي رحايانو دان يكوي مع القبال الله لقاسو أروريي لإسكو كيني ماشا marka meel waxay noqotay aan la mari karin ayay noqotay taasi ayaana weeqday ciidamada TDF iyo kuwa noola ee iskarabsanaya haddana magaalooyinkan hadda istaraatiijiga dawladdu hadda ay shaacaysay inay gacanta ku dhigaan ee waaweyn aan waxay u sii noqonaysaa xoogga TPLF jab weyn oo soo gaaray ayay noqonaysaa waxayna noqon doontaa in buuraleyda magaalada dhisay oo ay adag tahay in la is maartay aan lagu kala adkaaday adag tahay in la isla galo ayay noqon doontaa haddii dagaal kan ama guluf kan adag ee uu wada ra'iisul wasaaruhu uu ku guuleysto in gobolka Walloyd uu gacanta ku qabto maxaa xigi kara in wax xigi kara horta in waxa jirta qeyladaan aad u farawayn oo beesha caalamka iyo maragtay dalalkan waaweyn ay wadan ayaa jirta dan ayaana laga lahaa markii hore ee TPLF ay dhulkan qabsanayeen arin ayaa uu maragtay ayaa laga lahaa haddana si xoog ah ayaa loo soo dhaxgeli doonaa waxaana bilaaban doontaa hadii waxa weeye in dagaalkan uu maaragtay isla gaaray in gobolkan axmarada dhan laga sifeeyo oo tigre bas ay noqoto in dawladdu ay gasho in si xoog loo soo dhaxgalo wada hadal la loo furo ay noqon doonta in sababtoo ah beesha caalamku marna ma ogolaanayso gobolka tigreega oo aan ogeyn dhibaatooyinkii hore ee gaadhay dagaalkii bilowgii hore ee dagaalka in mar labaad ciidamada dawladda federaalku ay dagaal ku sii qaadanay waxa weeye shacabkii la sii dhibaatay marna ma dhici doonto in arinta sidoo socoto dad badan oo arrimaha siyaasadda u dhundaleela waxay leeyihiin Abiy Ahmed wuxuu ka dhaga adeegay baaqyo fara badan oo beesha caalamka iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga barwaaqada ah in ay ku codsadeen in shacabka Tigreega uu u furo gargaarka iyo saadka in ay gaaraan taas uu ka dhaga adeegay leeyihiin marka dhibaato ma u keenin kartaa ama saameyn ma ku yeelan kartaa mustaqbalkiisa siyaasadda dambe maya sababtoo ah horta meeshan waxa taala laba dhinac oo dagaalamaya ayaa taala mid midka kale u naxariisana ma taalo ma jiro aan TPLF hadii la yiraahdo hadda ka waran ra'iisul wasaaraha ufur dhinac Tigreega inuu aado ufur hadii la yiraahdo de ma yeelayaan isagana sidoo kale to labada dhinac hadda cadaawad ayaa u dhaxaysa ilaa wada hadal la furan mooyeen waxa weeye oo wada hadal labada dhinac u dhaxeeya oo labada dhinac midba midka kale to u tanaasulo mooyeen furfurnaansho iyo nimba sidaan aniga rabay iyo sidaad rabtay ku yeeri maayo kullana ma dhacayso dalalka caalamkuna way arkaan nin yeeri lahaana ma jiro madaxweyne yeeri lahaa ra'iisul wasaare yeeri lahaa urur yar inta kugu soo duulo sidoo raba u yeel laakiin adiga sidaad rabtid iyo ku yeelin meesha waa waxa weeye cid walba iska garan karta hase yeeshee labada dhinac hadda qaabka ay u socdo dagaalka gobolka axmarada hadii uu ka daba dhamaado waxay noqon doontaa in si maarekta adag loo soo dhakala dhaxgalo wada hadal la furo in la fiirsana mahayo macaluushan iyo dhibaatadan hadda gobolka Tigreega ka jirta muddo hal sano ka badan ka jirto mid la fiirsan doona ma noqon doonto hase yeeshee hadda dalalkan hadda qayb qeyliya wali si daacada kama goona in wada hadal labada dhinac loo furo waatay wali beesha caalamka dalal waxaa jira Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Kanada waxay leeyihiin shacabka Tigreega si koox koox ay dowladdu tobi u xireysaa iyadoo aasan qofkan dambi ku haynin arintan way ku cambaareeyeen dowladdu tobi in ay sameeyneyso dowladdu wali kama hadlin waana markii labaad oo ay sheegeen warkan waxay kaloo sheegeen in habadda dagaalkan hadda socda in wada hadal lagu dhameeyo marka sidee dowladdu baa ku aqbali kartaa in dad leh waxaad sameynaysaa faldambiyeed haddana ay u dhihi karaan xabad joojin sameeyay horta dowladdu waxay leedahay ruul aan laga gudbi karin ayaa jira oo caalami ah qaanuun caalami ah ayaa jira dowladdu cid ku qasbi karta aniga dhadhaxadinta galahaya horta ma jiro dhadhaxadinta markii la furayo dowladdu dadka ay ku qanacsan tahay iyo ergeyada iyadu ay ku qanacsan tahay
ayaa horta ayaa furahaya wada hadalada ayaa furahaya waana labada dhinac waa la miisaamaya labo dhinac wax maaragtay een waxa la sameynayaa xiriir aan ama ergay ergada loo soo diray erga waxay noqonaysaa labada dhinac midna aan raacsanayn iyo noqonaysaa hadii dhexdhexaadin la furayo hase yeeshee een dawladahan hadda way kala safan yihiin xogaa waxaad moodaa in dawladan hadda aad sheegtay Canada iyo Mareykanka iyo UK oo kale in ay yara taageersan yihiin dhinaca TPLF iyadoo aan ogeyn waagii hore ee inta ay sodonkii sano ay ka talinaysay xoogga TPLF maartay Tigreega ay talinayeen ama xisbigii hore EPRDF oo xiriir fiican dawladahan ula lahaa xilli halka abiye axmedna hadda uusan aad moodin inuu wadadii ka yara wicday oo dawlado kale oo sida Raashiya iyo Turkiya oo kale oo xiriir ula sameystay hase yeeshee een isku duub haddii ay noqoto wada hadal in la furo waxay noqon doontaa hal dhinac oo labada dhinacba aan midna raacsanayn oo lagu kalsoon yahay labada dhinacba lagu kalsoon yahay inay wada hadalada ay ka qayb qaataan ay ka noqdaan aad baad u mahadsan tahay dawadiyal waxaan intaa kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd aynu ku eegaynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia iyadoo ay dowladda Ethiopia sheegatay in magaalooyin muhiim ah oo ka mid ah magaalada dhisay oo isbuucyadii u dambeysay bay kor fadhiday ay gacan ku haynteeda la wareegeen wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan tan iyo kulanta dambe nabadgelyo.